kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii xog iyo xaqiiqo aad ka daawataan jigjiga cable iyo SSTV qaybtan hadduu rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale rasaas laga maqlay meel u dhow madaxtooyada dalka Itoobiya ee ku taala caasimadda Addis Ababa waxaa ila jooga ilka case soo dhowow waxaad inooga warbixisaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo rasaasta laga maqlay madaxtooyada agteeda maxamed aad u maasinta dabaalashana waan salaamaynaa mar kale taariikhdu waa 19ka bisha august sanadka 2020ka horta sida wararku nagu soo gaarayaan xalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya gaar ahaan madaxtooyada meel u dhow rasaas aad u xoogan baa laga maqlay weli muddo 10 daqiiqo ah rasaastu waxa la yiri waxay u dhacaysay daran dooriya markii dambana si goos-goosa ayay u dhacaysay ilaa hadda lama xaqiijin karo baa la yiri rasaasasi waxay ahayd bas waxay ku soo beegmaysaa dhowr arrimood iyada oo ay jiraan kow waa qowmiyadda oromada oo kacdoonkii labo isbuuc hakata ku jiray dib u bilowda shalay oo deegaano far badan ay ka dhaqan galeen inkastoo booliisku ay waxa weeye iyo dowladduba ay howlgallo ay awshaas uga soo horjeeda ay sameynayeen dadkan loogu baaqay inaysan waxa weeye u hoggaansamin in ay waxa weeye tallaabooyinka noocan ahaa ee qeyro ka soo fulaya ay dhaqan geliyaan oo ay u hoggaansamaan oo mudaharaad iyo kacdoonkaasi ay ka qayb qaataan waxaa kaloo sidoo kale arrintan ay timaaday ama rasaasi xalay madaxtooyadu Itoobiya laga maqlayay xilqaadistii wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya lagu sameeyey shalay dabcan lama magarsa oo dabcan barnaamijyo hore daawadayaasha aan kula wadaagnay shalay xilkii ugu dambeeyey ee wasiirka gaashaandhigga ayaa laga qaaday isagoo horey aan u ogeyn in dhowr xil oo hore laga soo qaaday oo uu ugu horreeyey in xisbiga PP laga saaray shaqadii uu ka hayay xubinnimadii guddiga fulinta kadib waxaa laga saaray golaha federation-ka aqalka sare Itoobiya oo uu qoomiyadda oromada ama deegaanada oromada uu ku matalayay ugu dambeynna waxa weeye waxaa laga saaray ama laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhig oo dee dabcan dadku aad bay isha ugu hayeen waana la sugayay sadaashana way ogaayeen dadku inta u dhuundileesha siyaasadaha Itoobiya iyo xaaladda halka ay maraysay way aaminsanaayeen wayna ogaayeen in loo soo socday xilka laga qaado weliba waxa ugu dambeeya hadda waxa weeye in xabsiga loo taxaabo oo dabcan intii waxa weeye xeelkii hore laga qaaday waxa weeye xabsi guri buu iska ahaa haddana waxaa moodaa in waxa weeye xabsi caadi ah loo diyaarinayo oo la dhigi doono waana ka warsugaynaa saacadaha iyo maalmaha soo socda kolleyba marka aan fiirino qaab dhaqanka Itoobiya iyo sida waxa weeye uu mar walba wax noqdo madaxtooyada marka xalay hawshii ka dhacaysay waxa weeye waxay ahayd mid dadka argagax gelisay gaar ahaan dadka caasimada ku nool ee u dhowaa madaxtooyada ee iyagu maqlay rasaasta dhacaysay oo rasaastu intii hore muddo 10 daqiiqo ah si darantoori ay u dhacaysay markii dambana si teel-teela ayay u dhacaysay ilaa hadda si wararku nagu soo gaareen lama xaqiijin karo rasaastan cidda ridaysa iyo cidda u dhacaysay laakiin waxay ku soo beegantay iyadoo ciidamo aad u fara badan lagu daadiyay oo booliis ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa sidoo kale ciidamadu dabcan markii horena ay joogeen haddana la sii xoojiyey deegaanada kaleeta ee inta badan ay qoomiyadda oromadu ay ku nooshahay ee deegaanada oromiya oo iyagu waxa weeye ay mudaharaadyada iyo kacdoonka ay qoomiyadda oromada ay ka wado dhinaca kaleeta kacdoonkii qoomiyadda ay shalay bilowday waa siisi wadooyinku waa xirxiran yihiin saameyn ballaaran oo dhanka dhaqaalaha ayaa ka dhalatay qudaartii deegaanada qaar gaari jirtay ayaa waxa weeye hakad gashay deegaanka oromada wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu khayraadka badan dalka Itoobiya khayraad iyo maxaa weeye waxyaaba aad u fara badan oo dabiici ah ayaa laga helaa maadaama iyaga ay howlbowlo u yihiin dhaqaalaha dalka Itoobiya marka la eego dhanka khayraadka iyo xitaa qudaarta oo deegaanada kala gaarta xuduudna ay deegaano fara badan la leeyihiin marka kacdoonka noocan oo kale uu bilowda deegaanada xuduudda laha aad bay saameyn ugu yeelataa iyo deegaanada kale xitaa ka sii faa'iidaysan jiray kuwa ay gaartay iyada xuduudda laha saameyn dhaqaale iyo mid nololeed oo aad u ballaaran baa hadda waxa weeye aad moodaa in dib laga dareemayo deegaanada xuduudda laha oo hadda ay ugu badantay deegaanada soomaalida iyo amxaarada oo ayaga ay daris yihiin aad isugu dhow yihiin caasimaduna dabcan waa maxa weeye meel ay aada ugu nool yihiin dadka oromada waana deegaankooda laakiin dhanka dhismaha iyo ka muuqashada caasimadu markaa fiirisa amxaarada aad ugu xoog badan haddii marka waxa weeye jidadkii la xiro amxaaro far badan oo caasimada waxa weeye ganacsi ku lahayd iyo kuwa usoo nolol tagi jiray awood uma yeelnayn in caasimadii ay soo gaaraan oo ay ka adeegtaan ama ay ganacsigoodii waxa weeye halkaas ay ka fushadaan oo shaqooyinkoodii ay ka qabsadaan marka culays aada u fara badan baa ku imanaya qoomiyadihii kaleeta ee oromada dariska la ahaa
وكو عدن كعذون كذا مركز جد جوينتي ماله رأي باللابين هذا لما تقول أسبوع حقت كوجرتي يا دب الله باللابين عريامين دقالة يدب باللابين حكت مركز الصعد كي حتى جديد كي يدويني أيجرة الله أسبوع أما أسبوع يروح مركز ودين ولا جوجي ما دام الصحي قعدت كأي نقدين قومي دور ماذا جذي هذا حتى والشعب كذا اللي بتسوق عليه هذا س مركز دتك المود إن أي أذيكتين وصحي كفلن أي جريها جيستين هاوش أصلاً الله أقول هذاي بمركز الدوق باللابن إن يحوي أي دبض بيحي يقعدون في يجد جنتي يعيامين تدق عليه أي دوق باللابن مركز ثامن أذ بالعرب بكر النساء وأنا مت لقد ريم بيو حوي هير فدرال هير ديجامب ونرش دتك أي ثامن حوجن أي كويه النساء حتى جبوت أو درس لها إثيوبيا يا سامنت اللي قدر يا ماهر رمكي جدك اللي حري جدقين اللي سميجي كعذان كقوميد أو رمضة أي باللودي مركي ولي ويا السودان لما وجه هالكل رمضان دوران مدة إن اللي يجيدن دونه أو أبي حكومة دي سي قوميد أو رمضة أي جد يسقيرين دونه با موقتة تنازل لما موقده هالك يكون ضمينه طالما قلنا سكره أسبوعين يبلها السودان اللي أجان دونه بالوحة يكون ضمينته يكون ضمينه يهوش وحوي هالك يكون بيشوته أضم في رنو لمن كان تكريج عندنا كوضع يجنا ولي حال كوضع يجا محوي وسيد وسيد سيوي ولا ليش دور الشدة وأوسعدة دور الشدة إني قبسنا يان ويهجو أنت هاي بيش لسعودة سبتمبر بين قبسنا يان هرينا دواداش مقلوب دقني ولاي سيد مركب أبي هاي استعيا كمت هاي كعذون كقومي دور مضى لمن كي ولا تهاي ماله تيجنا محوي كعذون كوضو هدا حوي حال كوضو حقا ويرد قني هاي تكريج محوي إيو دور الشدة إني قبسنا يان ورئيس هذا أبي كهاي إثيوبيا إنه إسكوادو أما إثيوبيا مدا إنه إسكوادو يا حمد أنا كم تاعي هذا كعذو مثلاً رئيس هذا كتاعن يو من مذوق يا خلاف هذا كتاعن ديجا ندرس لنا عكلا شارك أسعد على الصو وسعودي بي بي الوقي ميني طبعاً ما لاحظ صار أي حزب قاسي سكلي مادي دول ديجا ندرس كلا دون واسم بلده كلا دوين إثيوبيا اللي سووا كسرعة وهايد كوي وجدن بيها طبعاً ومجاعب السفرها بدن إلى طبعاً حلال أو شلي كسمي الوزارة إثيوبيا حتى الواقع ذنيك ها لما مقرسة ولوا أي سعتها سبدر كل محمد إن تنقي مركي وحوي أبي وحلك قبتي وأي جيران سبدر كحلالك ينقف حلا قال وقف كلنا الله ما جاب لكن ولي محمد أنا سن عقد جنني وحي الكذب سبدل كي محمد ذلك يتبى إنه حقه حسرونيه لقد رمي لكن هذا محمد دا إن مدوين قدم بي أو بلي قدم بي وحاول أي جيران حسروني درضة يا مارتي كعذون كقوميد أو رمضة يوده نما كان تكريج ها يهوش هذا وأي سن حرد سياسي ذلك يتبى أي سن بقول كي وبقول هين مدكن هذا سبب سقلب سكيسة جودة هي دبده بقى لقى هي أو كأذن إنه حاوي ضد كان وصل حب يأود وصل كم قانونين بس ولا هذا اللي أنت بشرة ضد كله حليه أي تا واحد هو نكسن لامر كره إنه حاوي لقول ما ينكره حاوي دبتوينك تاجن مركا حالة دولي ويسكع كرنت هاي أبي سقى واحد مدا إنه مرة بس كده إنه أود إنه أذك سدو حاوي حولها كجرا هي مارتي سياسة زيدن أدرك إثيوبيا كجر يقوم بذا قار أي وذان وأنا وين دونا مركز هلك وح كذا بيو لكن على سفر بدون بيساق هذا كوس عدا سيدا ووقف كان دونه وكو حلين دونه مركز لجره بأود هذا واستعماله معته سماله واحد هذا ورابط داري درس سلوتها قومي دور ماذا مال حساسها وآدي آذاك بيكمل رئيسة حنا مدايقة إن أي تهاي هوش مسك ماذا حلقة دلها oo gaamiyashii indhaha iyo dhagaha buu ahaa in xabsiga lagu guray abiin uu doonayo in uu muddo ku sii haye meesha dambiyeena farbadan lagu soo eedeyay hadii uu u soo tagashan wax laga yaabo ilaa doorashada la gaaray inay waxa weeyay ku sii nagaadaan oo xabsiga uu ku sii haye in muddo aan uu sii hayn doona si taameyntooda ay maartay iyo culayskooda iyo awoodooda uu uga nabad galo marka awood aad balan baa loo eegsaday qoomiyada oromada iyaguna wali ma aysan qoosanina waxay doonayaan inay kamera dhilayaan halganka iyo dagaalka ay wadaan ay ku doonayaan in maartay cabashooda lagu xaliyo
hoggaamiyaha farbadan oo dabcan de iyaga ku ugu saameynta badnaa iyaga indhaha iyo dhagaha u haba oo wali way xiran yihiin oo Jawaar Maxamed Bakare Garba iyo kuwa kale ta waxaana ugu dambeeyay ninkii lama magarsaha oo ragii ugu wada badnaa bulshada oormada dhaxdooda isaga waxa weey xilalkii ugu muhiimsan hadda ugu dambeeyay laga qaaday haddana moodiin xabsi waxa weey la dhigi doona sida hadda muuqata ama saansaanta marka fiiriso iyo dhaqanka Ethiopia sida uu yahay marka aad fiiriso dadka aadka ugu dhuun dareera iyo sida waxa weeye loo arko dadkuna aad u saadaalinayeen haddii xiyaq laga qaado waxa ugu dambeeyay ninka waxa weeye in xabsi la geeyay Cabdi Maxamuud Cumar baan weyn oo TPLF waxa weeye dadkii gacansar kale lahaa ee deenka Soomaalida waxa weeye dhibaatooyinka farabadan ee la geysay waxa weeye lagu eedeenayo oo isagu dadkii gacanta ku lahaa in la xiro waxa lagu tuumayaa inuu lama magarsa u ahaa haddii isagana la xiro waxa noqonaysa in Cabdi lagu geeyay xabsiga oo taageerayaasha cabdiyaga waxay u tahay guul in lama waxa weeye la xiro lama sidoo kale Soomaalida deegaanka waxyaabanba ka tirsanayaan oo eedabanba u jeedinayaan oo xilligii khilaafka iyo gacan ka hadalka qoomiyadda oormada iyo Soomaalida u dhexmaray gaar ahaan deegaanada xuduudda isaga madaxweynaha deegaanka oormada ahaa marka waxay u arkaan in dhibaato uu geystay shacabka Soomaalida lama magarsa maamulkiisi taa daraadeed dadka deegaanka Soomaalida waxay u arkaan in xabsiga la dhigo in iyadana waxa weeye muhiim tahay oo cabdi in loo geeyo maadaama aysan waxba islaami laakiin waxyaabaha kala duwan waxaa ka mid ah qoomiyadda oormada in dib loo geysto waa uu diiday waxa weyn ninka la dhaho lama magarsa oo xilliga xitaa kacdoonka ay bilowday isagu qoomiyadiisa ayuu garab istaagay oo taageero u muujiyay wuuna diiday in wax awooda loo adeegsado halka deegaanka Soomaalida TPLF waxay rabtay ka sameyn jirtay oo waxa weyn ilaa inta isbedelku ka imaanayay dadka deegaanka Soomaalida dhibaatadu ay waxa weyn dul hognayd oo waxa weeye cadaadiska iyo kufsiga iyo dilka iyo jidilka iyo xariga lagu hayo iyadoo saas ay tahay hawshi ay ku timaaday marka halkaas uga duwanaa Cabdi Maxamed Cumar Cabdi shacabkiisa muusan u heelin laakiin lama isaga shacabkiisa xitaa iyagoo kacdoonka wada buu heeli waaye shacabka Soomaalida iyagoo kacdoon baa wadinba waaye qoomiyadda oromada kacdoonkan wuxuu ku bilowday markii la dilay fanaankii haatan oo xililkii laga qaaday lama magarsa ma laga yaabaa inuu shidaal ku sii shubo oo ay sii laba jibaaraan kacdoonka wayba muuqataayo xataa irsaastii xalay ka dhacaysay meel u dhow madaxtooyada Adisoba waxaa loo arkayaa in ay culayskan uu ka imanayo xilka qaadisay lama magarsa lagu sameeyay maadaama uu ahaa nin wasiir ah oo wasiir gashandhiga federaalka ahaa oo awood farbadan lahaa inkastoo muddooyinkii u dambeeyay awooddiisii la dhimay oo uu iska ahaa nin xitaa warbaahintii loo diiday inuu ka hadlo oo ahaa nin xabsi guri muddana lagu tilmaamayay markii u dambeysayna xabsi guri laga dhigay haddana waxaa loo arkayaa culaysyada hadda iyo kacdoonka sida kiiska ku bilowday iyo rasaasi xalay la maqlayay in ay sabab u yihiin xilka qaadisa lama magarsa lagu sameeyay marka baasiin uu kasoo shubi doonaa marka lasan holac ku sii shii doonaa markale qoomiyadda oormada kacdoonkoodii way sii way doonaan inkastoo la ogeyn bal miraha u dhali doona iyo maarta guusha ka gaari doonaan haddana waa loo aaneynayaa xilka qaadistii ugu dambeysay ee lama lagu sameeyay inay sabab u tahay waxyaabihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Addis Ababa ka dhacay iyo meelo ka mid ah qoomiyadda oormada deegaanadeeda waata ugu dambeyn waxay naga warbixisaa xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida xaalkeedu waa iska caadi weeye wax dhibaato kama jiro amniga siyaasadda waa iska caadi weeye oo wax saameyn dhanka amniga maysan ku yeelanin waxa weeye kacdoonka qoomiyadda oormada ay wado kacdoonkana dabcan dee maalmihii u dambeeyay caadi weeye iska hakad buu ku jiray shalay ilaa habeen hore ayaa dib loo bilaabay ilaa haatanna way wadaan dowladdu waxay isku dayaysaa inay xakamayso oo ay ka hortagto oo ay yarayso ama ugu yaraan meesha laga saaro oo aysan loo yarayso kala saameynta dhibaato ee ka dhalinaysa kacdoonkan marka deegaanka Soomaalida waa caadi wax dhibaha hadda kama jiro madaxweynaha deegaanka sida hadda aan ogeyn wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo wuxuu ka qaybgalayaa kulankan qiimeynta ee lagu sameynayo xisbiga BB ee heer federaal ilaa heer ismaamul xaalada deegaanka marka waa caadi iska xasiloon yahay wax dhibahana ma jiro kaliya waxaa jira magaalada waxa weeye jijiga shal roob ka da-ay oo baraf uu ka dhashay oo dad badan waxa weeye saameyn waxa weeye ay ku yeelatay in ciidamada magaalada Addis Ababa magaalada jigjiga laamaha ammaanka iyo maarta xubnaha kala duwan ee maamulka in heega sare la geliyay iyada oo gurmad loo fidinayo saameynta dadka waxa weeye roobkaasi barafka watay ay ku yeesheen ciidankana waxa weeye aad ba waxa weeye
هيجن لو جري سدد كلاو عاويو أي سامين تكسو قادي مكان أنت مكان لجرها بس ذكرته وديان كأمن جيسي واسك عادي حسلوني جيسي واسك عادي ميسي أسيد يمد أمني بقى واحد بعته هناك مجرت واحد سامين وحد أكويا لتي أو أنك هنتن كنا لش سدد قدرته أكرت مجرت وتهداو ضيال أد أي أمها سينها إلك عسى وحول بقى كوسكر ده حالا ده دلك إثيوبيا واحد كده وندم تام برنامج جدنا حجة qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeeyayna inta dib u kulmi doono waxaan idin kaga tageyna sidaas si nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.